halkani waa BBC oo aad ka dhageysanaysaan mowjadaha gaagaaban efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal meel kastoo aad inaga maqlaysaan waa duhurnimo isniina 3da bisha diseembar sanada 2018ka. arrimahanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah shir caalami ah oo lagaga hadlayo dadaalada ka dhanka isbeddelka cimilada caalamka oo si rasmi ah maanta uga bilowday dalka Poland. Nairobina kumanaan qof oo dadka raaca gaadiidka dadweynaha ayaa maanta waxay qasab ku noqotay inay lugtooda maalaan si ay u gaaraan goobaha ay ka shaqaystaan. iyo wariye la xaaskiisu uu kala dhiman yahay misena guul ka gaaray hamigiisii shaqo, hase yeeshee dadka deegaanka uu ka howlgalo siday u arkaan shaqadiisa. qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, anigoo Cabdixaafid Ibraahim caaga yarna la socodsiinaya. balse marka hore, sida caada ah barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Firdowse Maxamed Cilmi. Firdowse. mahadsanid Cabdifitaax. shir caalami ah oo looga hadlayo la tacaalida isbeddelka cimilada dunida ayaa si rasmi ah uga soconaya dalka Poland xilli ay jiraan digniino ku saabsan in cimiladu ay u sii kululaanayso si aan horey loo arag ayna khatar ku tahay bani aadamka. shirkan oo soconaya 2 toddobaad ayaa loo arkaa shirkii ugu muhiimsanaa ee qaramada midoobay oo looga hadlayo arrintan tan iyo shirkii heshiiskii Paris ee 2015. xogahayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inay ahayd arrin adag in la ogaado sababaha dunidu aysan ugu howlanayn la dagaalanka cimilada sii kululaanayso. climate change is the most important issue we face. isbeddelada cimilada waa arrinta ugu weyn ee aan wajahayno, waxayna caqabad ku noqotay dhammaan qorshayaasheenna ku aadan inaan gaarno horumar joogto ah badqabka ilaalinta si aan u helno duni barwaaqo ah. marka waxaa iska adag inaan fahanno arrinta oo ah sababta aan si wadajir ah u gaabinayno. mararka qaar waxaan u kacnaa jihad khaldan marka aan wajahayno dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelada cimilada. madaxweyne Trump ayaa sheegay in Shiinaha uu ogolaaday yareynta iyo inuu meesha ka saaro canshuuraha la saaro gawaarida laga keeno Mareykanka kadib maalin uun markii ay 2 waddan ay ku dhawaaqeen in la joojiyo xiisadda sii xumaanaysay ee dagaalka ganacsi. warka la xiriira xoojinta dagaalka ganacsi ee 2 dal ayaa sababay dibadbaxyo ka dhacay saamiyada suuqyada dalalka Aasiya iyo Yurub. dowladda Qatar ayaa sheegtay inay isaga baxayso ururka dalalka soo saaro shidaalka horaanta sanadka soo socda. 18-kii bilood ee lasoo dhaafay, Qatar ayuu khilaaf kala dhexeeyey dalka ugu xoogan wadamada dariska la ah Sacuudiga, kaasi oo haatan haya hoggaanka ururkaasi. ugu dambeyntiina, isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee Yemen ayaa sheegay in diyaarad ay leedahay qaramada midoobay ay u daadgureyn doonto maanta 50 ka mid ah dhaawacyada falaagada xuutiyiinta dalka Cumaan. afhayeenka isbahaysigan ayaa ku tilmaamay arrintan tallaabo lagu dhisayo kalsoonida falaagada xuutiyiinta ka hor wadahadalada loo madlan yahay inay dhex maraan 2 dhinac. warkii caalamkana Cabdifatax waa naga inta. aad u mahadsan tahay Firdowse Maxamed Cilmi ayay taasi ahayd oo nala socodsiinaysay qodobada wararka caalamka. ugu door karan halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal udeer garooba qadaha kale ee barnaamijka. aanu ku bilowna sida aad warkaba ku maqlayseen, shir caalami ah oo loogaga hadlayo dadaalada ka dhanka saameynta ka dhalatay isbeddelka cimilada ayaa si rasmi ah maanta uga bilowday dalka Poland. shirkan oo socon doona muddo 2 toddobaad ah ayaa waxaa ka qaybgalaya ku dhawaad 4 hogaamiye dowladeed, waxaana loo arkaa in shirkan uu yahay midkii ugu muhiimsanaa ee qaramada midoobay soo abaabusho ee looga hadlaya arrimaha cimilada tan iyo heshiiskii Paris ee 2015kii. waxaana shirkan imanayaa xilli ay soo baxayaan digniinaha in cimilada sii kululaanaysa ee caalamka ay halis weyn ku hayso bini aadamka. gudoomiyihii hore ee shirkii sanadkii hore waa ra-iisul wasaaraha Fiji Frank Bainimarama ayaa digniin culus u jeediyay wafdi shirkaasi ka qaybgalaysa.
go'aankan horyaal dhammaanteen weligii sidaa ma uusan noqon waxaanu laga baahan yahay inaan sameyno ficil wax lagu xalin karo oo dhiirigelin leh khasab ayayna nagu tahay inaan waqti u helnaa oo aanu dagaalnaa sidii aan ku badbaadin lahayn cimiladeenna iyo nolosheennuba haddii aan sidaasi samayn weyno oo aan iska dhaga tirno waxay caddayn u noqonaysaa inaan ku takrifalnay bini'aadamnimada iyo mas-uuliyaddii naga saarnayd jiilkeenna soo koraya. Waa tahay jasiiradda Marshall oo joogeeda dhulka uu hooseeyo ee ku taal bartamaha badweynta Pacific-ga ayaa goor horeba waxaa laga dareemay saameynta sare u kaca hirarka badda. Give Johnson waa tifatiraha wargeyska Marshall Islands Journal waxa uu BBC-da u sheegay waxay ka dhigan tahay in qof uu ku noolaado agaarka badda ee jasiiraddaasi. When you live on an atoll, which is in some places barely a meter above the high tide mark. Markaad ku nooshahay jasiiradda meelaha qaar uu hirka garacayo hal mitir iyo ka sii kore, ma jirto wax badan oo laga qaban karo, balse jasiiradaha waxaa laga dhisi karaa buuro iyo qashin tuur, taasi oo ah xalka ugu muhiimsan. Waxaa inta badan la arkaa mawjado badan oo ka soo baxaya badda, waxayna u badan tahay inay sii kordhaan oo ay khatar ku keenaan dadka deegaankaasi. Taasi ayaana ah nolosha dhabta ah ee looga nool yahay jasiiradahan. That's just the reality of living on these islands. Halka dhulkaasi kala socotaana waa BBC. Wararkeena soo socdana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo sheegtay in ay isaga baxayso hay'adda ay ku midaysan yihiin dalalka shidaalka dhoofiya ee OPEC wixii loo gaaro bilowga sanadka soo socda. Sababta maxay tahay? Barnaamijkaad ku maqli doontaan balse markan kumanaan qof oo dadka raaca gaadiidka dadweynaha ee caasimadda Kenya ee magaalada tan Nairobi ayaa waxaa maanta qasab ku noqotay inay lugtooda maalaan si ay u gaaraan goobaha ay ka shaqaystaan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii gaadiidka dadweynaha laga mamnuucay inay gudaha u galaan farsmagalaha magaalada. Todobaadkii hore ayay ahayd markii mas-uuliyiinta magaaladu ay ku dhawaaqeen in 20,000 oo ah basaska dadka dadweynaha soo qaada laga mamnuucay in ay gudaha u galaan bartamaha magaalada. Hase yeeshee senatorka laga soo doorsay magaalada tan Nairobi ayaa cabasho arrintaasi ku aadan waxa uu geeyay maxkamadda. Waata hadaba si aan xog dheeraad u helno waxa haatan studio ugu soo biiray bashkas jug soo dhacay oo la fahantiisa saxmadda ka dhalatay arrintaasi ay saameysay oo ahayd inaan khadka telefoon ku wareysano barta haatan naga soo gaaray bashkas. Bal laftigaa waad soo aragtay wixii dhacay inoo waran. Cabdi Fatax, maanta magaalada Nairobi aad iyo aad bay u qasan tahay sababtoo tahay gawaarida gebi ahaanba ka kala imaadeen maaragtay xafadaha ku yaalaan magaalada Nairobi way soo gaari waayeen magaalada dhexdeeda sababtoo ay tahay gawaaridan maartii loo yaqaano matatuyaalka ayaa jiran goobo loogu talagalay in ay ka soo laabtaan goobaha ayaka ahay ayaa buuxsameen sababtoo ah gawaaridan waa 20,000 ee ka badan inta marka ka howlgasha magaalada Nairobi. Goobihii loo hagaajiyay marka waxay noqdeen goobo marka aan gawaaridan ku fidneen. Marka waxaa muuqata in maaragtay dadkii habkan hagaajeen ay soo wanaagsan marka habkan ay u hagaajin sababtoo ah arrintu waxay keentay zahmad wax arkaysa ilaa 20 kilometer gawaari marka ay haystaan. Dadkan marka waxay danta ku qasabtay in ay lugtooda maalaan oo goobihii shaqada goobihii ganacsiga meel kasta ay lugtooda ku tagaan. La yaabkana bartamaha magaalada waa faaruq. Magaaladana la yaabka maartay wax gawaari oo maadka ahayn gawaarida maartay yaryarka moogeed laguma arkaayo marka magaaladii dhinacna waay marka zahma dhinacna marka gawaari maba lagu arkaayo. Saameynta kale laatay ka waran marka saameynta marka aad iyo aad wax laga hadli kara malaha dukaamadii meel dhahda maartay goobihi shaqada meel kasta waa isku xirinta magaalada Nairobi maanta oo dadka aad iyo aad bay dhibaatada lagu cabanaya haddii beri lagu dara dhib weyn oo markaa waxa laga qaban karana ay noqon doontaa. Waa tahay bashkas waad mahadsantahay. Waxaan filaynaa inaad warbixin halkaa ka diyaarin doontid oo dhegeystayaasheeda galatay dhegeysan doonaan halkaad nagala socotaana weli waa BBC. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Waa tahay sheekooyin kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda balse markan dowladda Qatar ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay isaga baxayso hay'adda ay ku midaysan yihiin dalalka shidaalka dhoofiya ee OPEC loo yaqaan wixii ka bilowda kowda bisha Janaayo ee sanadka soo socda ee 2019. Todobaadkan ayaa waxaa la filayaa talaabadan ayaa waxaa la filayaa in ay ka hor imanaysaba kulanka ay xubnaha dalalkaasi hay'adda ka mid ah ay ku balansan yihiin in magaalada Vienna ay ku yeeshaan kulan ay kaga wada xajoonayaan qaabka ay ku dhimi lahaayeen wax soo saarka shidaalka. Talaabadaas oo ay ku doonayaan inay salka ugu dhigaan qiimaha shidaalka ee sabaynaya. Haddaba wararka ay BBC-da umurtaasi ka qortay waxaa isku soo duwayna la socodsiinaya Axmed Cabdinuur Lanan jooga. Dhawaaqan la yaab kale waxa uu soo afjari doonaa xubinnimadii dalka Qatar oo ururkaas saliidda dhoofiya ka tirsanaa
muddo konton iyo toddoba sano ah waxaana ay talaabadani timid iyadoo ay jirto xiisad aad u sareysa oo ka dhex taagan dalkaasi yar ee khaliijka carabta ka mid ah iyo waddamada carabta ah ee ay jaarka yihiin bishii juun ee sanadkii hore 2017-kii sacuudi arabiya iyo saddex waddan oo carbeed oo kale ayaa qadar ku soo rogay kuna qabateyno dhaqaale iyo socdaal iyagoo ku eedeynaya inay taageerto argagixisanimo gobolka ka jirta markii uu ku dhawaaqayay ka bixitaanka ururka wasiirka shidaalka ee dalka qatar sacad alkaabi waxa uu sheegay in siyaasadaha gobolka ka taagan aanay wax luga ku lahayn go'aankooda laakiin ay tahay natiijo ka dhalatay rabitaanka dalkiisa oo ah in uu xoojiyo gaaska dabiiciga ah ee ay soo saaraan The state of Qatar has decided to withdraw its membership from the organization. Dalka Qatar waxa uu go'aansaday in uu ka baxo xubinimadii uu ka ahaa ururka dalalka shidaalka dhoofiya ee OPEC bisha January ee sanadka 2019ka. Go'aankaasi waxa loo gudbiyay OPEC saakay. This decision was communicated to OPEC this morning. Ugu dambeysta, ka bixitaanka Qatar waxay u muuqataa inay saameyn yar ku yeelan doonto ururka OPEC maadaama uu dalka qatar ka mid yahay waddamada ugu wax soo saarka yar ururka saliidda dibadda u dhoofiya hase ahaatee waxay hubaal la'aan ku sii kordhinaysaa iyo masraxiyad kale suuqa saliidda ee markii horeba aan caga adag ku taagnayn axmed cabdinuur aad ayuu mahadsan yahay halkaad warbixinadaasi kala socotaana waa b b c saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2:11 iyo 11 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi oo gowa ee ciyaarihii ayaa inoo soo socda iyo weliba sheeko kale oo xiise badan oo ah dowladda shiinaha oo doonaysa inay xakamayso dhaqaalaha siyaasadda aroosyada kasoo gala waa tahay sababta ayaan ogaan doonaa balse markan cumar siciid diiriye waa saxafi lixaadkiisa uu kala dhiman yahay waxa uuna ka howlgalaa magaalada garowe lixaadkiisa oo kala dhiman maanay ka hor istaagin inuu gaaro himiladiisa uu muddo dheer ku haminayay haatan waxa uu la shaqeeyaa b b c da qaybteeda media action halkaas oo uu ka mid yahay soo saarayaasha barnaamijta ay samaysay aadaasi haddaba waraysi gaara uu inasiiye cumar ayaa waxa uu qayb ka yahay warbixinaanu ku eegayno dadka leh baahiyaha gaarka ah misena guusha ka gaaray noloshooda cumar waxa uu waramay wariye axmed cawil oo jooga garowe waxaan muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqeynayay bahda saxaafada ayaan kusoo dhex jiray waxaana mahiladan saxaafadda igu kalifay inaan ka shaqeeyo sidii aan u soo bandhigi lahaa caqabadaha dadka naafada haysta maadaama aysan hay-adaha warbaahinta ku yartahay soomaalida dad ka hadla arrimaha naafada ay ku yartahay sidaas darteed waxaan doonayaa joornaalista inta badan soo bandhiga inaan noqdo xaalada ay ku sugan yihiin dadka lixaadkooda dhimanyahay marka cumarow aan xaggee marka ka sii daysaa haddii aada soo wareysatid dadkaas naafada iyo weliba dadka kala duwan oo kale xagee ka sii deysaa axmed waa jirta xilliya la shaqeyn jiray idaacadaha localka iyo telefishinada waa jira aan ka sii deyn jiray laakiin haatan waxaan si baartan shiri oo la shaqeeya hay-adda b b c media action cumar marka dadka ballansana sidoo kale aragi waa ka maqan yahay yaa kuwaca telefoonka oo kale axmedow inta badan telefoonkayga anaa isticmaala waayo telefoonada inta badan cadad baa lagu xirtaa anaa telefoonkayga inta badan isticmaala maalintii iyo habeenkiio laakiin mararka qaarkood habeenkii kala caqabad ah laakiin markan ballanka habeenkii yahay laakiin inta badan waxaa sameeyay saxaabtayga waa caawisaa inta badan hadee aragga ma aha hadee araggan caadiga laakiin aragga saxda ee qofka leeyahay waa maskaxda weeye kombiyuutarka kale hadee wax lagu jirjiraa waxa dhici karta markaad wareysi soo qaadatid inaad u baahatid adabkii wax lagu jirjirayo codkii iyo kala habeentiisa iyo yaa ku habeeya taas waa arrin jirta habeentaasna waa wax muhiim ah laakiin inta badan waxaa la isticmaalaa brogram la dhahay jos ee dadka aragga la isticmaalaan inta badan lagu jarjarayo barnaamijkan jos waan helay waxaana si kaliya laaba ugu mahadcelinaya madaxlaanta afka soomaaliga ee b b c da cabdulaahi sheekh cabdirasaaq ee gacan ka geystay inaan barnaamijkan helo sababtiisana lahaa waa garda marka muxuu kaa saacidaya barnaamijkan brogramkan wuxuu kuu sheegayaa brogram kasta ama codka marka aad jarjaraysid iyo marka aad diraysid iyo wax kasta aad qabanaysid kombyuutarka waa cod ku hagaya bal waxaad ka sheekaysaa shaqaalaha iyo mararka aad la hadlaysid kala duwan hadda b b c media action aad la shaqeysadi bal qaabka kuula mucaamilaan waa sidee reporterada kale si ka duwan baan in la ii ixtiraama ee la ii qadariya ee sheekeyn aan soo sameeya mudnaan gooniya loo siiya waana ka ixtiraam badna xaqiiqdi marka la eega ayaga dhammaan shaqaalaha wada la waa ixtiraama ee qadarin hay-adda ka dhex jirta waa tahay kaas waxa uu ahaa saxafi cumar siciid diiriye oo ah saxafi lixaadkiisa uu kala dhiman yahay lana shaqeeya b b c da qaybteeda media action waxa uu waramayay wariye axmed cawil jaamac oo garowe jooga ka qaybgal barnaamijyada laanta af soomaaliga ee b b c oo noogu soo dir fikraddaada ama aragtidaadu waxay tahay text message telefoonka nambarkiisu yahay
سيدد لح لبا إبر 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 سقال إبر كديبو وحاي كلا تهاي بي بي سي سومالي waataa ciyaaraha ayaa ino soo socda balse markan sheekha xisa badan dawladda Shiinaha ayaa waxay doonaysaa inay xakamayso dhaqaalaha siyaasadda ah ee faraha badan ee ay dadku ku bixiyaan aroosyada ee sidoo kale ay ku abaabushaan xafladaha hadaba sheekadan waxa soo akhriyay Abdishakur Asowe ee Abdishakur bal waxna go'ranta sida ay sheekadan markii ku timid ee Abdi Fatah adbadmaad santahay arintan horta waxa laga taagnaa khatiyaan kharashaad fara badan ayaa ku baxay aroosyada dalkaas Shiinaha مسلمين تهدوا وحي جارين هير أي رهضان أروسيدا لليه هو عصري وإن هير لود جيو أو إن ولي وحي رهضان وحي كسهر جدا حتى حالة لبتة هيك جرتة دلكاس إيوه قيس دقال يريها يسطوي وتذكي وحي وإن كفكر يعني إن أروس كل عكس رب بدن لو بحيو مركا هدا حكومة بيجين وحي شيء ساعد فتحوا إن دتك كلها تلينا يسوا إن هير لود جيو لما أنا حفل ده أروس كأهدي جنايا سهلنا لوج ديجو aan dadka kale ee awood u lahayn la niyad jabinin marka waxay dawladda u soo fargelin saarinta lacag fara badan meesha ku baxaan dhibaato ay ka dhacdo qallaas ka dhac badan aad iyo aad wixii aan dhihi jirno kale ma la sadaqaystay intii sidaas oo dhan loogu bixinayaa baraha bulshada marka dadka arinta sidoo uga hadleen dadka way la yaaban yihiin waxa la yaaban yihiin dhacdooyinka la soo tabiyay ee ah in dadka qaar kood xataa lacagta ku bixaysa aysan dan ka lahayn ay rabaan kaliya xafladii arooska inay qurux badnaato waxa kale oo dadka bulshada ay uga hadlayaan baraha xiriirka bulshada in xafladahan xitaa tacadiyo lagu geysto ninka malxiiska ah markii arooska xafladiisa ay dhacayso xitaa intii la xirxiro ayaa la garaacaa iyadoo madadaalo laga rabo aad iyo aad marka maal dheer xitaa nin ka baxsanaya in sidaas oo kale loo galo ayuu gaari ku dhacay isagoo isla xafladii arooska meesheedii ka carar marka dhinacyo badan markii laga tirtiiriyay arrinta way adag tahay waa tahay aad u mahadsan tahay Cabdishakuur qofkii doonaya in faahfaahinta dheer uu helana wuxuu ka heli karaa bartina internetka bbcsomali.com markan ficiyaarihii haddii aan eego maanta waa isniin oo barnaamijkii dheeraa ayaa galabtii inoo soo socda balse wararka aanu idiin hayno waxaa ka mid ah kooxda Everton tababareheeda Marco Silva ayaa waxa uu sheegay inay taageeri doonaan golahayahooda Jordan Pickford kaas oo khalad uu sameeyey daqadii ugu dambeysay ciyaartii xalay la yeelatay kooxda Liverpool kooxda Everton gool loogaga dhaliyay sidaasna uu gooshi ku qaatay ciyaarahan Origi oo daqadii ugu dambeysay ciyaarta la soo galiyayba dhanka kale Arsenal waxay iska soo gudeen gool lagu lahaa oo 4-2 waxay kaga adkaatay kooxda Tottenham iyadoo haatan kalinta afraad ka soo ciriirsatay Chelsea goorsi hore waxay 2-2 kaga adkaatay kooxda Fulhamton oo marti u ahayd waa taa kalinta xadna ay sidaa ku soo gashay Liverpool sa kalinta labaad ay soo ciriirsatay oo haatan kalinta labaad ay ku jirtaa markan sa barnaamijkii baafinta baafinta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Aasha Saciid Xasan iyo Samira Cabdullaahi Jaamac mahadsanid Aasha baafinta maanta ugu horeysa waxay naga soo gaartay Aamina Xasan Faarax oo joogta xerada qaxootiga ee Awbare waxay baafinaysaa Qadan Axmed Maxamed waxa uu dambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2006 hadaba hadii ayna maqlayso Qadan Axmed Maxamed ama way jirtay cid garanaysa falowrkeeda hal gaarsiiyo Aamina Xasan Faarax iyadoo xiwara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbare Nasir Yusuf Xaashi oo jooga Burco waxa uu baafinayaa Aamina Jaar Yusuf waxa uu dambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 1999-kii hadaba haddii ayna maqlayso Aamina ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Nasir Yusuf iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay Burco Xaliima Axmed Xasan oo joogta xerada qaxootiga ee Awbare waxa ay baafinaysaa Zakariya Axmed Xasan waxa uu dambeysay isagoo ku sugan dalka Djibouti sanadii 2006 hadaba hadii uu maqlayo Zakariya Axmed Xasan ama way jirtay cid garanaysa falan warkiisa hal gaarsiiyo Xaliima Axmed Xasan iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbare ama telefoonka nambarkiisu yahay 2519-88-88-81 Bilal Ibrahim Yunis oo jooga Burco waxa uu baafinayaa Khadra Ibrahim Yunis waxa uu dambeysay iyadoo ku sugan Yemen 1997-dii hadaba hadii aan maqlayso Khadra Ibrahim ama way jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda hal gaarsiiyo Bilal Ibrahim iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Burco Aamina Cilmi Guuleed oo joogta Boromo waxa ay baafinaysaa Mustafa Axmed Bulaale waxa uu dambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2012-kii hadaba hadii aan maqlayo Mustafa Axmed Bulaale ama way jirtay cid garanaysa fulan warkiisa hal gaarsiiyo Aamina Cilmi Guuleed iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay Boromo
نمع عمي حرير وجوكتو برعو حبا في نيسا كينان عمي حرير وحوور دنبيسي سوو خسوغن كاكو مالبادي يكوني لبي طبنكي هادا بعضي وانا مخلية كينان عمي اما بيجر تعد قران يسافد لوركي سهل قارسي نمع عمي ايضو حوارا لوسي مرنكرو حافيس كبافين تبش عاس ايكولا يضحي برعو نعيمة أبو بكر محمد وجوكتا دلك مصر وحايبا في نيسادتك كلا فاضمة داهر روبله إيو أسكر أبو بكر محمد وحاور دنبيسي أيغو كسوغن سوماليا ساندي لبدكن لحي تبنكي هذا بعد يعني مقليان أما بيجر تعد قران يسافل ومركو ذهل قارسيو نعيمة أبو بكر محمد إيو دو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عاسي كل يدهاي دلك مصر معالي محمد عبدي وجوكا برعه وحاو بافينيا نور عبد محمد وحاقور دنبيسي سوغو كسوغن دالك جبوتي لبادي كوني لبادي هادا باهدي وانا مخلايا نور عبدي اما بيجر تعد قراني سفد لمركي سهل لقارسي مع المحمد ايضو وحوارا لوسي مارينكرو حافيس كبافين تبشي عاس اي كولي دهي برعه دهوا علي موسي او جوكتا بورمو حاي بافينيسا محمد علي موسي وحاقور دنبيسي سوغو كسوغن دالك ليبيا سندي لبادي كونشاني توانكي هذا بعد يوم مخلية محمد علي موسى أما ويجر تعد قرن يسافر لمر كيسة لجارسيو ذهب علي موسى يدو حوار لوسي مرنكرو حفيز كبافين تبيش عصي كل ذهي بورما أحمد محمد جامع وجوجا بدأون حوبا فينا يا محمد محمود جامع وحوار دم بيسيسو كسوا يمن لابد يكوني أفرتي هذا بعد يوم مخلية محمد محمود جامع أما ويجر تعد قرن يسافر لمر كيسة لجارسيو أحمد محمود جامع يدو حوار لوسي مرنكرو حافيس كبافين تبش عصي كل هاي بدن فارح عثمان ريدل وجوجا بورموحا وبافين يا إبراهيم عثمان ريدل وحاور دنبيسي سوو كسوغن دلك إتوبيا سندي لبدكن لبي تونكي هذا بعد يونا مقليو إبراهيم عثمان ريدل أما بيجر تعد قران يسفل نوركي سهل قارسيو فارح عثمان ريدل يدو حوارا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عصي كل هاي بورما يوسف عبد حسن وجوجا ارغابو حو بافينيا علي عبد حسن وحقور دنبيسي سوغو كسوغن دلق يمن لغد يكوني افريت تبنكي هذا بهدي ونا مقلي علي عبد حسن اما بيجر تعد قران يسفد لمركي سهل قارسيو يوسف عبد حسن ايضو وحورا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عاس اي كولي ذهي ارغابو اسمو مهد عود وجوكتا برعو وحاي بافينيسا افراح محمد عود وحقور دنبيسي يدو كسوغن دلك جبوتي سانا دي لبضو كوني سدح دي هذا بها دي اينا مقليسو افراح مهد عود اما بيجر تعد قران يسفر لغوركي ذهل قارسيو اسمو مهد عود يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حافيس كبافين تبش عسي كل يدهاي برعو محمد سعيد صالح أوجوجا بدن وحوبا فينيا موسى سعيد صالح وحوار دبسي سو كسوغن يمن لغد يكون يصدح يتبنكي هذا واحد يقول مخلية موسى سعيد صالح أما بيجر تعد قران يسافر لمركي سهل قارسي محمد سعيد أيضا وحوار لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عس اي كل هذا هاي عقابه نورا عبد الله بري او جوكتا برعو حاي بافينيسا اذل عبد الله بري وحقور دنبيسي يدو كسوغن دلك السودان سندي لبدكني لحدي هذا بعد يأينا مخليسو اذل عبد الله بري اما بيجر تعد قران يسفل وركي ذهل قارسيو نورا عبد الله بري يدو وحي ورا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عسي كل يدهاي برعو محمد آذن عبدي أوجوغا بدن وحاو بافينيا علي آذن عبدي وحقور دنبيسي سوغا كسوغن يمن لغد يكون يفري تبنكي هذا بها ديونا مخلية علي آذن أما بيجر تعد قراني سفر لمركي سهل قارسيو محمد آذن أيضو وحوارا لوسي مرينكرو حفيس كبافين تبش عصي كل هذا هاي عرقابو سهور علم الديري وجوك تبرع وحايبا في نيسا خضر علم الديري وحاور دنبيسي يدو كسوغن دلق ليبيا سندي لبدكني تمنكي هذا بعد يأينا مقليسو قدر علم الديري أما بيجر تعد قران يسفر لوركي ذهل قارسيو سهور علم الديري يدو وحوارا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل يدهاي برع أما بتليفون كنبركيسي هاي لابشن لابليح سدح أفر أفر سدح إبر سديد هالأفر محمد احمد جمعالي اوجوغا ارغابو حوبا فينيا علي احمد جمعالي حوور دنبيسي سو كسوغن يمن لبد يكوني افرتي هدبا هدي ونا مخلي علي احمد جمعالي اما بيجر تعد قراني سفد لمركي سهل قارسيو محمد احمد جمعالي ايدو وح ورا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هاي ارغاب عبد الله مرسل علي اوجوغا دلك يمن وحوبا فينيا يحيى مرسل علي وحوور دنبيسي سو كسوغن كونفر افريكا سنه 2008 هذا بعد يونا مقلية يحيى مرسل علي أما بيجر تعد قرن يسافر لمركي سهل قارسيو عبد الله مرسل علي يدو وحوار لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عاس اي كل يدهاي مقلع
فاضمة جامع علي وجوكتا عرقا بوحبا في نيسا حاوة جامع علي حقور دن بيسايد وكسوغن يمن لبدي يكوني أفرتي هذا بعد دينا مخلصة حاوة جامع عما بيجتعد قراني سفضل نوركي ذهل القرسي فاضمة جامع أيضو وحورا لوسي مارينكرو حفيز كبافنت بيش عسا يكول هاي عرقا بو أما طليفا نكلم بركيسوي هاي لبشن لغسقال إبر ليح إبر أفر أفر هل إبر سديد فاضمة موسى حسن وجوكتا مكلا وحايبا في نيسا حليمة موسى حسن وحاور الدنبي سيدو كسوغن كسمايو سندي لبدوكوني تبانكي هذا بعد يأينا مغليسا حليمو موسى حسن أما بيجرتعد قرانيسا فلنور كيذا هلقرسيو فاضمو موسى حسن إيدو وحيوارا لوسي مرينكرو حفيز كبافين تبش عس إيه كل يد هاي مكلا محمد أحمد جامع أوجوغة عرقابو حاو بافينيا مصطفى أحمد جامع وحاور الدنبي سيسوغو كسوغن كينيا لبدوكوني سدحدي هذا بعد يأينا مغليسا مصطفى أحمد جامع أما بيجرتعد قرانيسا فلنور كيذا هلقرسيو محمد أحمد جامع ayadoo xiwara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay ergaabo ama taleefanka lambarkiisu yahay 2527649637 xasan maxamed nur oo jooga mukalla waxa uu baafinayaa aadan maxamed nur waxa uu wardan biisay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2013kii hadaba hadii uu maqlayo aadan maxamed nur ama bay jirto cid garanaysa falan warkiisa hal gaarsiyo xasan maxamed nur iyadoo xiwara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay mukalla sawda abdi xirsi oo joogta muqdisho waxay baafinaysaa maxamed abdi xirsi waxa uu wardan biisay isagoo ku sugan kenya hadaba hadii uu maqlayo maxamed abdi ama bay jirto cid garanaysa falan warkiisa hal gaarsiyo sawda abdi iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 0676647647 nucmaan umar caydaruus oo jooga yemen waxa uu baafinayaa abdilla umar caydaruus waxa uu wardan biisay isagoo ku sugan dalka Saudiiga sanadii 2007dii hadaba hadii uu maqlayo abdilla umar caydaruus ama bay jirto cid garanaysa falan warkiisa hal gaarsiyo nucmaan umar caydaruus iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay mukalla muslima ibraahim abdullahi oo joogta dalka australia waxay baafinaysaa hani mukhtar abdi waxa uu wardan biisay iyadoo ku sugan xirada qaxootiga ee dhadhaab 2015kii hadaba hadii ayna maqlaysa hani mukhtar abdi ama bay jirto cid garanaysa falan warkeeda hal gaarsiyo muslima ibraahim abdullahi iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka australia yaxye cali nuur oo jooga dalka yemen waxa uu baafinayaa warsame cali nuur waxa uu wara dambeysay isagoo ku sugan dalka ethoobiya sanadii 2009kii hadaba hadii uuna maqlayo warsame cali nuur ama bay jirto cid garanaysa falan warkiisa hal gaarsiiyo yaxye cali nuur iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay mukalla aadan jaamac cilmi oo jooga dalka australia waxa uu baafinayaa dadka kale ah faadumo maxamed cilmi maxamed jaamac cilmi maxamuud jaamac cilmi iyo cusmaan jaamac cilmi waxa ugu wara dambeysay ayagoo ku sugan muqdisho 2007dii hadaba hadii ayna maqlayaan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo aadan jaamac cilmi iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay dalka australia xaawo cusmaan cabduqaadir oo joogta dalka yemen waxa ay baafinaysaa dahabo cusmaan cabduqaadir waxa ugu wara dambeysay iyadoo ku sugan jowhar soomaaliya sanadii 2008dii hadaba haddii ayna maqlayso dahabo cusmaan cabduqaadir ama bay jirto cid garanaysa falan warkeeda la gaarsiiyo xaawo cusmaan cabduqaadir iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay mukalla maxamuud xuseen daa'uud oo jooga soomaaliya waxa uu baafinayaa xasan xuseen daa'uud waxa uu wara dambeysay isagoo ku sugan magaalada nairobi 2011kii hadaba haddii uuna maqlayo xasan xuseen ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo maxamuud xuseen daa'uud iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada muqdisho aasiya bashiir maxamed oo joogta burca waxa ay baafinaysaa leyla bashiir maxamed waxa uu wara dambeysay iyadoo ku sugan dalka yemen sanadii 2008dii hadaba haddii ayna maqlayso leyla bashiir maxamed ama way jirto cid garanaysa falan warkeeda hal gaarsiiyo aasiya bashiir maxamed iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay burco umada telefoonka nambarkiisu yahay 2564436888 diriye faarax cabdi oo jooga soomaaliya waxa uu baafinayaa dadka kale ah faarax cabdi axmed khadiijo daahir cusmaan xaawo faarax cabdi iyo axmed faarax cabdi dhammaan dadkaas waxa ugu war dambeysay ayagoo ku sugan ethoobiya 2015kii hadaba haddii ayna maqlayaan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo diriye faarax cabdi iyadoo wax wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay soomaaliya jaamac ismaaciil sugalle oo jooga hargeysa waxa uu baafinayaa luul jaamac ismaaciil
waxaa uu dambeeyay iyadoo ku sugan dalka Yemen. Haddaba hadii aan maqlayso Luul Jaamac Ismaaciil ama bay jirtay cid garanaysa fadlan warkeeda la gaarsiiyo Jaamac Ismaaciil Sugale iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ee ku leedahay Hargeysa ama bay telefoonka nambarkiisu yahay 06-44-33-1819. Baafintina maanta waa naga inta. Samiray Caasha aad buu mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Intaan dib ugu kulmi doono shanta galabnimo hadduu ibaydmo sidaas iyo nabadgelyo.